sida la socotaanba maalmahan waxaa socday howlgallo amniga lagu sugay caasimadda annaga maamulkii gobolka dhanahay maamulkii shacabka waxaan rabnaa shacabka iyo si alaal sidii shacabkeena lagu badbaadin lahaa oo xalaal wix loo qaban lahaa in loo qabto si taas lagu suurageliyo maalmahan waxaa socday shirar amniga oo madaxda qarankana aan kula jirnay ujeeddaduna ay ahayd sidii caasimaddan amnigeedii loo xoojin lahaa loo sugi lahaa shacabkana ay u heli lahaayeen kalsooni buuxda arrintaas ku aadan si taas loo helo waxaa bilowday howlgallo ay ciidamada amnigu ay ka wadaan caasimadda waxaan rabnaa shacabku in howlgalladaas ay hay-adaha amniga kala shaqeeyaan u fududeeyaan u sahlaan si aan amnigu waa waxaan wada leenahay aan u wada ceshanno waa dareemi karnaa in culaysyo ka imaan karaan howlgallo haddii la qaadayo oo guryihii la baarayo oo xaafadihii la tegayo taasna waxaan rabnaa in culaysyadaas jiro dulqaad la muujiyey samir annagii maamulka haddaan nahayna sidii shacabka loogu adeegi lahaa waxaan diyaarinay basas iyo ambulance iyo waxalaale wixii lagu taageeri lahaa shacabka gaar ahaan shacabkeena tabaalaysan oo goobaha uu ka socdo howlgallada ay saameyn ku yeelato wadooyinka xirana inaan u diyaarinay gaadiid loogu talagalay oo haddii qof nugul ama waayeel ama caruur ama dad bukaana ay u baahan yihiin meel alaal meeshay rabaan ha noqoto isbitaallo iyo howlaha muhiimka loo geeyo taasna waxaan u sameynayna waxay tahay annaga mas-uuliyad weyn baa naga saaran sidaas daraaddeed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa warbaahinta soomaaliyeed kaalin weyn ayaa uga aadan arrimahan sugidda amniga caasimadda kooxaha argagixisadu sababta ay u beegsadaan caasimadda sababta ay u beegsadaan meelaha halbowlaha ah sababta ay shacabka iyo waqtiyada weliba shacabka uu aad ugu badan yahay goobaha ay wax ugu qarxiyaanna waxay tahay inay adduunka fariin u diraan ay yidhaahdaan soomaaliya iyo caasimadeedii amni ma aha nabad maaha haddaba waxaan ka codsanaynaa warbaahinta soomaaliyeed oo runtii aan aad iyo aad u ammaanayno in arrimaha argagixisada nafta u celinaya oo ah buunbuuninta iyo in arrimahaas aan aad iyo aad nagala shaqaysaan sidii aan fursad loo siin lahayn waayo caalamka waa la socotaan new zealand falkii ka dhacay ee u dambeeyey argagixisadu waxay isku dayeen ayagoo og warbaahinta iyo awooddooda inay si life ah bulshada ugu tabiyaan taasna waxay noqotay fideoga ay ka duubeen oo baraha bulshada galay in caalamka dhan isku raacay inaysan sax ahayn in la buunbuuniyo argagixisada sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa warbaahintu inay arrimahaas aad iyo aad nagala shaqeeyaan sidoo kale baraha bulshada oon aragnay inay shacabka sii cabsigelinayaan siyaasiyiin isticmaalaysa arrimaha amniga siyaasadaynaya arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii aan shacabku u baahneen ujeeddada laga leeyahayna waxaa waa in la argagixiyo shacabka horumarka caasimaddan ay ku tallaabsanayso oo aan maalin walba ka shaqaynayno sidii aan wadooyinka u dhisi lahayn sidii ganacsiga aan ugu sahli lahayn inay horumarkooda sameeyaan sidii iskuulladii lacag la-aan looga dhigi lahaa isbitaalladii arrimahaasoo dhan horumarka caasimadda ka socoto ayay kasoo horjeedaan kooxuhu argagixisada sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in arrimahaas sidaas loo fahmo intaas ka sokow waxaan rabaa inaan shacabka si gaara ugu sheego shirarka amniga aan ka qaybgalayay muddada 10 sano aan joogeyna runtii madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre sida ay nagala naxayaan shacabka oo mar alaala markaan shirarka amniga annaga aan ka hadalno oo aan sheegno shacabka loo dhirmiyo shacabka loo naxo runtii ee ayagii madaxduna aad nooga horeyso ay mar walba si adag ula xisaabtamaan hay-adaha amniga marka ay noqoto shacabka iyo dhibaatada soo gaaray marka mar haddii aan u wada shaqaynayno warbaahintuna ay tahay dadka dulman inay cod u noqdaan annagii madaxdiina heer gobol iyo heer qaran aan runtii ka naxayno shacabka waxaan rabnaa arrintatan in saas loo fahmo isla markaana aan dulqaad iyo la muujiyo culaysyadaas imaanayana aan si wada jira uga hortagno